وحلولين رجع كوفر قلبي دول هنا خلق الجليان وركتشوا قاعد تا كوان تورا كوفر قلبي وي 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 ام باهن تا وي بوها غرغار سياسات يو غرغار وي بوها بني ادم madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbe Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftigran ayaa 19kii December 2018 loo doortay inuu 4 sano hoggaamiyo dowlad goboleedkaasi balse sanad dheeraad ah oo loo kordhiyay ayaa keentay in musharaxiintii ku haminaysay kursiga uu ku fadhiyo ay soo saaraan baaqyo ku saabsan in la qabto doorasho qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Mustaqbal Media ayaa ka aragtay dhiibtay sida ay u arkaan guux siyaasadeed ee xuduntiisu tahay doorasho inay ka dhacdo Koonfur Galbe Soomaaliya halka madaxweyne Laftigreen uu rabo inuu ku darsado sanad uu baarlamaanka u kordhiyay shacabkan la hadlay Mustaqbal ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gaaro xal wanaagsan oo horseedi kara degnaan iyo in aan la dhaawicin amniga iyo nidaamka ka jira deegaanada Koonfur Galbe Soomaaliya arinta dhinaca siyaasadda ka taagan Koonfur Galbeed way dhawaajanay oo madaxweynaha ka yahay Cabdi Axiis Laftigreen dalka Soomaaliya imtixaan ba haysta waxa aad moodayeen baa amniga uu ka jiray baa amniga oo maxaa waay marba nin uu soo qaawinayo si uu xogaa lacag uga wadsado Cabdi Axiis Laftigreen shaqo fiican buu hayaa oo amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed ku saabsan halka arintaas salku u dhigay meel fiican bay maraysaa haday abniga tahay haday dhinaca horumarka tahay ba marka waxaan leeyahay ragga baa mustarka doonaya shaqadaasi shaqada qaban kartaan maaha nafta garee shaqadaha loo daayo waxaan ma maqlay muddo sanadaba loogu daray muddo sanad hadii loogu daray laba sano baa ugu dar lahaa suu shaqadiisa uu sii wado maaragtay meel fiican u gaarsiiyo shacabka reer Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed way waaye way ambaahanta way booha gargaar siyaasadeed iyo gargaar way booha bani aadamnimo tan haa ku teegan oo kala way waa meel ku teeganta male way booha lan waqtigeey dhamaadina hay kulay intuuna nahaysada ama nasi haysado ama muddo kordhin mise walamide ni haysado dabcan ayaan humu kulay way booha siyaasintii dadku wal gorodka kulay haata 2028 lan jeeday markuu way waa weer laaynaa meel shalay roogday baa la roognay ay horan soo siiyay dadka ay godmogde ee lan hoggaaminay god aftiin ay wal arago way lana aragtidan iyo taa hoobnu ku jeesana dibka ay soonay Koonfur Galbeed doorasho lana Koonfur Galbeed doorasho ku fadaana way baad waan walan adkay soo koro ma aamud kororsi iyo way waa lamide eed iyadaan waan way baan aanbaare waan eedan kuugna way waaye khaasatan bulshada ku nool dhalinyarada Koonfur Galbeed ku nool goolka Banaadir hoobnaana arantaas way aragane ayaan huma خلاف كان هذا اللي شجعه يسوع سبحانه ذي وحبطت كي يعني لقوا مشغولين إن عبد العزيز كل جسنا يعني لتارجت جريسنين إن وحوى كونفور البيت ومامل لسان برلمان له قالوا وزير له مركو حاندي له أنا جا فكر كودا هلود دا يجو وحاسكتو سارا لكن إن مقدشة أي إسكاء بقولان كوحدنا خاصة له أنا جا فكر كاس معناها إن متى جريسن والله عبرن او هدا عن عنو عن شيء كرو او لفت جرين او كو هاي معمول كيسة ان هدا واح عد او عنو عن هاي ماله مالهان سيدا درتد ان معمول كستا محبان دي سينو لو مدحبان نيوي في عن تاي بكوس ما في عن ايجيدا ان كجيدا واقع مدالي سومالي بضن بايزو ايستي نمان كان كل هدا الشركة قوانا هاي وخلاف كي معان كورا دا abuuraay ee muqdisho wax ka abaabulaya waxaan leeyahay Soomaaliya hore ha u socoto dib aan loo dhiganaan leeyahay laba taagna xilli la is weeraro waxa la taagan yahay xilli nabada laga wada shaqeeyo sidii wadanku horumari lahaa in bartilmaameed la sameeyo oo dad la weerana waxaan arkaa inaysan dawladdu aysan ku saxsanayn maamulka Koonfur Galbeedna de xaq buu leeyahay inuu difaaco oo sida maamulada kale isu difaaco xaq buu leeyahay sida Jubbaland isku difaacayso aan Ismaaciil loogu gali karin inuu isku difaaco xaq buu leeyahay sida Galmud isku difaacayso xaq buu leeyahay waana de siyaasadoodii ba awl hore hadii siyaasadooda Muqdisho laga maamuli jiray hadii siyaasadooda waxa laga maamulaa Baydhabo Baydhabo xarun noqotay siyaasadoodan waxaan arkaa inay isku filan tahay maanta ay soo barbaartay xilliga qaangaarkan ay ku dhawdahay marka saasan u arkaa anigu
magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku kulmay xubno musharaxiin ah oo sheegay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbe Soomaaliya halka madaxweynaha koonfur galbe Soomaaliya Cabdiaxiis Xasan Maxamed Laftigareen oo saldhigiisu yahay magaalada Baydhabo uu isu diyaarinayo sanad dheeraad ah oo ku siman 19ka bisha December ee sanadkeena soo aadan 2023